kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta siyaasada iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show waa kow iyo labaatanka bisha februaaryo sanadka laakun ko iyo aaaaqodobada barnaamijka aad ku daawan doonto waxaa kamid a dowladaha sacuudiga imaaraadka carabta iyo qatar oo ka hadlay xiisadihii ugu dambeeye ka dhacay gudaha dalka soomaaliya dowladaha turkiga iyo azerbajaan heshiiska cusub ay kala saxiixdean iyo waxa uu ku saabsan yahay dowlada mareykanka oo dooneysa inay xiriir wanaagsan ay la sameyso dowladda turkiga iyo hadalka kasoo yira madaxweyne erdogan hogaamiyaasha dibajooga ah ee tigreega oo shuruudo adag ku xira wadahadal ay la galaan dowladda etoobiya iyo qodobo kale ayaan kugula wadaagi doonaa falanqeynta siyaasada ee arrimaha sirdoonka ee maracaddashow mar kale kusoo dhawo barnaamijka dowladaha turkiga iyo azerbajan ayaa mar kale heshiis kala siixday kaasoo la sheegay inuu dhabbaha u xaaraya wanaajinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood dowlada turkiga ayaa saaxiib la noqotay dowladaha gobolka ku yaala wixii ka dambeeya dagaalkii ka dhacay gobolka nagorno karabaaq kaasoo lagu bartay diyaaradaha dronesk ee dowlada turkiga awooda ay leeyihiin dowladda azerbajan oo ka faaiideysaneysa dowlada turkiga oo kamid ah dowladaha ugu awooda badan wadamada bariga dhexe ayaa iminka la sheegay inay heshiisyo cusub ee la sixiixatay dowlada turkiga madaxweynaha dowlada turkiga rajeb tayib erdogan ayaa ansixiyey heshiiskaasi cusub ee wada shaqeynta dowladda azerbajan halka mas-uuliyiinta dowlada azerbajanna sidaasi ay kudhawa qheshiiskaani cusub ayaa la sheegay inuu ku saleysanyahay dhanka tamarta iyo sidoo kale warshadaha soo saara kalluunka sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda turkiga heshiiskan waxaa horay magaalada paako ee caasimada dowladdaasi azerbajan ku kala sixiixday wasiirada tamarta ee labada dowladood waxaana la sheegay e in iminkaay ansixiyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladaha turkiga iyo azerbajan gaar ahaana madaxtooyada dowladda turkiga ayaa lagu sheegay in laga soo saaray qoraal lagu xaqiijinayo in heshiiskaasi uu saxiixay madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan dowladda turkiga ayaa waxay wadaa qorshe la isugu xirayo isbahaysi cusub ay ku sameysanayaan dowladaha afka turkida ku hadla oo ay kamid yihiin dowladaha azerbaijan turkmanistan iyo dowlado kale kuwaas oo la doonayo in ay sameeyaan isbahaysi dhanka gobolka ah dowladda turkiga waxay u muuqaneysaa inay sii ballaarineysa awoodeeda gobolka qodobo kale ayaan goordhow eegi doonaa balse markaan aan eegno dowladaha sacuudiga imaaraadka iyo qatar waxyaabihii ay ka yiraahdeen xiisada ka taagan soomaaliya aan ku hormarno sacuudiga boqortooyada sacuudiga ayaa waxay ku biirtay dowladaha ka hadley rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kaasoo u dhexeeyay dowladda iyo musharaxiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada sacuudiga ayaa sheegtay inay si dhow ay ula socdaan xaaladaha soomaaliya gaar ahaana khilaafka ka taagan doorashada soomaaliya iyo rabshadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada muqdisho qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu daabacay wakaaladda wararka sacuudiga ee s b a ayaa lagu sheegay in wadahadal uu yahay xalka ugu fiican ee loga hortegi karayo inuu dhaco dagaal dhiig uu ku daato wasaaradda arrimaha dibadda ee sacuudiga waxay indhaha ay ku haysay horumarka soomaaliya iyo dhacdooyinka walaaleheena jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waa wax laga <laughs> xumaado in dhimasho iyo dhaawac dad ay ku noqdaan isku dhac ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya sidaas ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda ee boqortooyada sacuudiga sacuudiga ayaa dhinacyada khilaafka ka dhexeeya wuxuu ugu baaqay in si deg dega xal looga gaaro xal nabadeedna lagu soo afjaray khilaafka taagan halkii la door bidi lahaa in dagaal rabshado wata ay ka dhacaan magaalada caasimada ah waxaan adkeyneynaa deganaanta walaalaha soomaaliya ee aan la leenahay waxaan sidoo kale aan dooneynaa in xal nabadeed laga gaaro laguna dhammeeyo wax walbaa oo la kala tabanayo si loo taageero nabadgelyada xasiloonida iyo wadajirka ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada sacuudiga boqortooyada sacuudiga ayaa ugu dambeyntii dadkii ku dhaawacmay rabshadahaasi u rajaysay caafimaad deg dega waxaana ay sheegtay inay murugada la qeybsanayaan qoysaska dadkooda ku waayo dhibaatadii soo gaartay sacuudiga ayaa ku biiraya dalal ururo iyo sidoo kale dad kala duwan sida qaramada midoobay midooda yurub midooda afrika urur goboleedka igad iyo kuwo kale oo ka faalceliya isku dhacii habeen ka hor ka dhacay magaalada muqdisho oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya iyo ilaalada musharaxiinta iyo kuwii dibadbaxa dhigayay

wasaarada arimaha dibadda ee boqortooyada isutag imaaraadka carabta imaaraadka carabta ayaa arinta kusheegtay qoraal ay kasoo saareen rabshadihii jimcihii ka dhacay magaalada muqdisho kadib markay ciidanka dowlada federaalk iyo kuwa musharaxiinta isu dhaceen wasramdibaadlaamaraadka carabta ayaa qoraalkeeda ku sheegtay ina aad uga walacsan tahay xaalada sii xumaanaysa ee muqdisho oo ka dhalatay rabshadaha magaalada muqdisho iyo awood u adeegsasada shacabka bayna ayaa lagu yiriwasraaarimaadibaa iriiracaalamigawagq dowlada ku-meelgaarka iyo dhammaan dhinacyada kala duwan inay muujiyaan heerka ugu sarreeya ee is-xakameynta si looga guuleysto hiigsiga shacabka soomaaliyeed ayna ku dhisaan mustaqbal aada u wanaagsan oo xasilooni ah imaaraadka carabta waxay sheegtay inay dib u xaqiijinayso taageerada iyo hindisooyinka caalamiga ah si doorasho xor ah oo daah furan looga qabto soomaaliya waxaa muuqanaysa imaaraadka carabta in uu weli dagaal uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dhinaca kalena dowlada qadar ayaa bayaan ee soo saartay waxay kaga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey iyo rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho bayaanka wasaarada arrimaha dibada ee dowlada qadar ayaa waxaa lagu sheegay inay si aada ay kaga walaacsan yihiin dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana wasaarada ugu baaqday dhinacyada kala duwan ee dowlada federaalk iyo xubnaha mucaaradkaba inay xal rasmi ah ay ka gaaraan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka gaar ahaana magaalada muqdisho wasaarada arimaha dibadda ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tiri dhinacyada kala duwan ee soomaalida waa inay dejiyaan xaalada kana hortagaan in xaalada ay ka darto sidoo kale inay abuuraan siyaasad xakameysan ayaa lagu yiri qoraalka wasaarada arimaha dibadda ee dowlada qatar arrimaha soomaaliya iyo dowladaha carabta siday kaga hadleen aan halkaa kaga gudubno markaana aan eegno sida lagu daabacay warbaahinta daily sabaax ay kasoo baxda dalkaasi turkiga madaxweynaha dowlada turkiga rajab tayib erdogan ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay in ay dowladda turkiga aada u danaynayso inay xiriir wanaagsan ay la sameysato dowladda maraykanka islamarkaana laga tago waxyaabaha ay isku hayaan dowladda maraykanka waxaan doonaynaa xiriirka aan la leenahay maamulka cusub ee dowlada maraykanka annaga oo dooneynaa in aan sameyno mid ku salleysan guul labada dhinac ay gaaraan ayuu yiri madaxweynaha dowladda turkiga xili la sheegay inuu aaladda muuqaalka uu kaga qeybgalayay furitaanka xarun la sheegay in ciidamada mareykanka ee saldhigoodu yahay gudaha dalka turkiga ay adeegsanayaan madaxweynaha dowladda turkiga ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in isbaheysi gobolka ay sameystaan labada dowladood sidoo kalena ay ka taxadiri doonaan in la dhammeeyo midmadowda u dhaxeeya dowladaha turkiga iyo sidoo kale mareykanka markaana haddii aan eegno hogaamiyaashii xukunka laga tuuray xisbigii hore ee xukumayay gobolka dhanka waqooyi ee dalkaasi etoobiaah oo baxsad ku jira muddo saddex bilood ayaa soo saaray shuruude ay ku xireen wada hadal dhanka nabadda ah bayaankan ayaa waxaa lagu baahiyay warbaahinta waana xarun warbaahineed oo taabacsan xisbiga t p l f colaada ka jirta gobolka tigreega ayaa qaraxday horraantii bishii novembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxaay soo bandhigeen shuruudo ay kamid yihiin in ciidamada eritareya laga saaro deegaanada tigreega waxaa kalo la sheegay inay soo saareen shuruudo ay kamid yihiin baaritaano madax banaan in lagu sameeyo isarsafeen dhanka qowmiyadda ah iyo burburkii sababe isku dhaca sida la sheegay macluumaadkan ay kusoo saareen xubnahan waxaa kaloo ay soo saareen shuruudo ay kamid yihiin heritaanka gobolka ee gargaarka bini-aadanimada si loo gaaro afar dhibic shan milyan oo qof oo xaalad deg deg a u baahan shuruudda kale ay ku xiheen waxaa kamid a siideynta si shuruud la-aan ah maxaabiista si siyaasadeed ugu xiran gudaha dalka etoobiya ee xisbigooda ka tirsan todobaadkan horraantiisii mas-uuliyiinta cusub ee tigreega waxay dadkay uga digeen in ay gabaad ay siiyaan cid kasta oo isku dayeysa inay xasilooni dare ae ka sameyso gudaha gobolka dhowr hogaamiyo oo t blf ka tirsan oo howlgab ah ayaa la dilay ama qaarkood la qabtay laakiin hogaamiyaasha firfircoon ee xisbiga iyo hogaamiyaasha milateriga ayaa weli dagaalamaya arinta ayaa waxaa jirtaa inkastoo dowlada ay sheegayso in khilaafka uu dhammaaday kadib markii la qabtay caasimada gobolkaasi ee maqal leh dhammaadkii bishii nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay g dalkaasi etoobiya ku dhexmara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda t b l f ee taageerada ka helaya dadka shacabka ah ee kusugnaa dhanka waqooyi ee gobolkooda laakiin waxaa muuqaneysa in kooxdaasi iminka laga guuleystay falanqeyntii siyaasadii arimaha sirdoonka ee marcdishowaanintaa qeybtanqaybtigtintaan ku kulmi doon wankaga taganaa sida iyo nabadgelyo